سياسي عبد القادر علي وبسيو وكمي ذا سياسيين تواوين سومالي لان ومانتا ورفديين كولا هادلي مقالة ذهر قيسا يكا هادلي الرمى دورا وحنا وقوه رينتي شاقي شركينا شراد مانتا وحكو سابسين يحي واسو تشيدين يسو دوين إن شاء الله تعالى مركو رسو دوين تادان كوه ريو وحسو دوين ياقو عنكي محكمة سرعيكا قادتي هاي دا عيمسك وانسو دوين يا تاسو رنتي يانو أركو مدلوغو تولايو قناع ستادا waxaan leeyahay ganacsatada ha loo turo ganacsataduna shacabkooda ha u turo een hayna iska bixiyaan wixii waajib ah ee ku cashuur ee ku waajibay xukuumaduna waxaan u soo jeedinayaa in ay cashuurta ay umada ka qaato dadkii dalkooda ay ku ciliso ayaan iyadana u soo jeedinayaa taa inta san kaga gudbaya takalan doonay in soo jeediyo wax weeyaan waxaan ognahay maanta in badan la hadal hayay in la furayo ururada siyaasada taasoo in badan u ololeynayney runtii aan dadaal badan ugu jiray runtii waxaad moodaa imka taasi inay gabaabsi tahay oo madaxweynaha arrinkii uu dib u celiyay furista ururada waxaan u soo jeedinayaa baarlamaankan cusub waxaan idin leeyahay waxa dadku shacabku idin doorteen isbeddel isbeddelna waa ku timaadeen waxa la idin ka rabaa isbeddelkiina ka mid dhalisan oo ah midhalintaas oo ah in maanta ka fikirtaan sidu wadankan u iiman lahaa hoggaamiye wanaagsan oo dadkan iyo ummadan ruqa qaada sidii loo heli lahaa u iiman lahaa inay ka fikirtaan oo ka talisaan oo aad istoorka furtaan kuna dartaan sidii loogu dari lahaa musharax madax banaan inuu ka tartamo dalkan way waxaan ognahay maanta saddexda xisbi wayna arkaynaa in aynu ka baranno wayna soo hortaagnaayeen waxay noogu haleen ma qabo inay jiraan markaan waxaan soo jeedin lahaa runtii in aan ilaahay kaga cabsataan waqtiga iyo xilka la idin dhiibay een waxa tiraahda carabta waqtu ka sayf in lam taqda faqad dac ka way tiraahda waqtigu waa sida sayfta intaanu ku jarin baa la jaraa inta yaraad xilka haysaan inaad ummadana uga faa'iideysan idinkuna ka faa'iideysataan ayaan idin soo jeedinayaa oo distoorka ku dartaan sidii uga tartami lahaa musharax madax banaani maadaama waan maanta la hadal haynin in la furo ururada siyaasadda waxaan leeyahay doorashadu waa inagu soo dhowdahay waxaa jira waqti kadaf kadafna loo ordo kadaf loobna wax lagu cuno waxaan leeyahay waqtiga aynu ka faa'iideysano ha noqonina ku timcada sheegay ee uu yidhi dadkan aan la hadlayaabaan lahayn dux iyo iidaane anuu ma damqanaya dhagu ummadda loolaane bal inay dafoofta oo caqliga dooni laga saaray wixii hore u soo daashaday bay degashanaysaa waxaan leeyahay wixii baarlamaankii hore intoodii way qabteen runtii oo waxyaabaha deetaalkoodii way qabteen laakiin waxyaabo badan oo qabyo ay ka tageen baa jira idinkuna halkii inuu waxaan leeyahay ha fadhiisanine waxa la idinka rabaa isbeddelkii ummadana ay idin dooratay muddo dhalintiisii baa la idinka rabaa saasaan leeyahay intaana taasan kaga gudbaya waxaan kaloo doonayaa inaan soo jeedin kala ku daro oo ah qalinjabinta had iyo jeeraale jaamacadaha markay ka qalinjabiyaan ardaydu waxaad moodaa meelo ay ku booteeyaan siyaasiyiintu xisaabtu iyo had iyo jeer aada moodaa inay noqoto oo ay isaga maaragtay maagaan isaga booteeyaan marka waxaan soo jeedin lahaa in mawduuca lagu joojiyo mawduuca qalinjabinta un lagu ekaysiiyo oo maaragtay laga daayo bootada iyo siyaasada laga daayo oo dhallinyaradan qalbiga laga wasakhaynayo halkii laga boorin lahaa laga wacyigelin lahaa looga dardaarmi lahaa wanaagga laga fari lahaa la tusi lahaa xilka iyo munaasibadda ay taagan yihiin la tusi lahaa iyo in maanta ummadooda iyo dalkooda ay u shaqeeyeen halkii laga tusi lahaa in hortooda laga booteeyo siyaasad iyo qabyaalad iyo maaragtay hebelba caynkan ahaa iyo hebel caynkan ahaa siyaasadda in laga daayo ayaan soo jeedinayaa insha allahu tacaala xariirka saar telefishinka star hargeysa xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhuu maanta kuu xasiliye dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kalaa current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international
ku isticmaal mobile kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo markasta video call 4G ku isticmaal SIM card kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba balanteenu waa Dahabshiil Dahabshiil Group